أقل كبرلمان كسومالي لان ايا لغا ممنوعي ان وحب اهلا لسو غلو وار قرالا او كسو بحي لبدا شرقدون اي بارلمان كسومالي لان وغورتي دا ايا وكيلاد اي ايا لغو شاقا ان حلبانك لسو غلا غوري امبا باستولاد حين دابكا أقل كبرلمان كسومالي لان لغا ممنوعي هل كالفردي اسلا مركان لغناح ايا ان مشاهر كالغا جوجيو بيل warkan qoraalka oo ka koobnaa 10 qodob ayaa waxa ku saxeexnaa gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyadoo sidoo kale lagu sheegay warka qoraalka ka soo baxay shirgudoonka baarlamaanka Soomaaliland in aanay xilibanadu kula balami karin xarunta baarlamaanka dadweynaha warka qoraalka ay soo saareen shirgudoonka baarlamaanka Soomaaliland oo sidaan idin sheegay ka koobnaa 10 qodob ayaa u dhignaa sidan ku socota dhamaan xilibanada iyo shaqaalaha labada gole ujeedo ogaysiin sugidda nabadgelyada xilibanada iyo shaqaalaha waxa la la socodsiinaya arrimaha hoos ku qoran oo loogu talagalay in lagu sugo nabadgelyada koow ilaalinta nabadgelyada waxa ka mas'uul ah ciidanka booliska ee xarunta baarlamaanka iyo cidii la shaqeysa laba sida ku cad xeer hoosaadka waa mamnuuc in wax hub ah la soo galo xayndaabka golayaasha baarlamaanka xilibanka la soo gala hub sida baastoolad qori iyo wixii la mid ah waxa laga joojinayaa kalfadhi dhan iyo bil mushaharkeed saddex albaabada laga soo galo waxa ilaalinaya booliska oo awood u leh in ay baaraan joojiyaan u diidaan soo galida dadka aan shaqo u oolin golayaasha afar gaadiidka aan ahayn kuwa shirgudoonka iyo xubno loo aqoonsaday in ay hayso awood darro waxa la dhigayaa barxadda guriga Ismaaciil Axmed Ismaaciil shan shaqaalaha iyo xogta kamaradaha golayaasha waxa la farayaa in ay u soo gudbiyaan shirgudoonka hadba wixii ay xog hayaan isla mar ahaantaana in aanay cid kale siinin xogta ay helaan lix ciidanka ilaalada waxa la farayaa in ay dhowraan oo aanay ku xadgudbin xasaanadda xildhibaanada sidoo kale qoraalkan oo ay ku saxeexan yihiin gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan oo ah gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa qodobkiisa toddobaad waxa lagu yidhi xildhibaanada waxa laga codsanayaa inaanay dadka kula ballamin xarunta baarlamaanka sideed libaanka waxa laga codsanayaa in ay ku xaq dhowraan ciidanka nabadgelyada howlaha ay noo hayaan ayaa lagu yidhi markan ka soo baxay labada shir guddoon ee baarlamaanka Soomaaliland sagaal waxa la farayaa dhammaan shaqaalaha labada golo in ay soo qaataan ID kaarkooda oo aanay soo geli karin qofkii aan sidanin ID-gaasi toban saxaafadda aan fasax ka haysan shir guddoonka waa in aan loo ogolaan xarunta baarlamaanka inay soo galaan allah mahadle qoraalkan waxa ku saxeexan Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland iyo Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ay baastoolada la soo galeen xayndaabka aqalka baarlamaanka Soomaaliland halka qaarkoodna uu gacan ka hadal ku dhex maray xayndaabka aqalka baarlamaanka Soomaaliland iyadoo arrintan ay ku sheegeen shirgudoonka aqalka baarlamaanka Soomaaliland in ay tahay mid ay ku adkaynayaan ammaanka aqalka baarlamaanka Soomaaliland aqalka baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa uu ka soo horjeedaa madaxtooyada Soomaaliland iyadoo goobta uu ku yaalo aqalka baarlamaanka Soomaaliland ay tahay goob ay ku yaalaan xarumo badan oo dowladda ah kuwaasi waa xarumo aad u muhiim ah sida iyadoo ay ka dhow tahay maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo weliba qaar ka mid ah wasaaradaha Soomaaliland horda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka berbera tuna hooyo xabada weyn ayaaba 10 kunahe hooyo laba madhino soo iibi waxaad geybsa laba mar kalluunka dalka oo waaweyn kalluunkii dalka berbera tuna labada waaweyn waa 20 kun maxaad ku dartay kalluunkii dalkan ku daray oo dalkeenu ma warshad u lahaa وواي ميانا مغلين ايه بربرة تونا ما مغلين وابتا وين تدوينو عونا تدوينو عونا تدوينو عونا